horaanti bishan ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed uu ciidanka ku amray hawlgal military inay ka sameeyaan gobolka Tigray. Ra'iisul wasaare Abiy Ahmed waxa uu hawlgalkaasi sheegay inuu jawaab u yahay weerar uu sheegay in ciidanka Tigray ay ku qaadeen saldhig military ay leeyihiin ciidamada federaalka. Waxaana mas'uuliyiinta Itoobiya ay sheegeen oo kale in isla ciidankii ka soo jeeday gobolka Tigray ay qoryaha ku jeediyeen askartii ay sanadaha badan dhufayska ku wada jireen. Laakiin taasi waxaa beeniyey maamulka Tigray oo sheegay in dowladda Itoobiya federaalka ay weerar ku ahayd gobolka Tigray. Kasoko hadaba weerarka dhacay waxaa jiray dhacdooyin isxigxiga oo ay ku kala aragti duwanaayeen dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka gobolka Tigray. Dhacdooyinkaasi waxaa ka mid ahaa dib u dhigistii doorashada oo ay sameeyeen guddiga doorashada ee Itoobiya iyagoo ku sababeeyey cudurka coronavirus. Doorashadaasi waxay ahayd inay dhacdo bishii August ee sanadkan. Hase yeeshee gobolka Tigray waxay sheegeen in dib u dhigistaasi aysan dastuuri ahayn, waxayna bishii xigtay gobolka Tigray ka qabteen doorasho si weyn ay ugu guuleysteen xisbiga TPLF. Dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo aqalka federaalkuba waxay sheegeen inaysan aqoonsanayn natiijada doorashada Tigray. Taasi jawaabteeda maamulka Tigray waxay sheegeen inaysan aqoonsanayn dowladda federaalka Itoobiya wixii ka dambeeyay Oktoobar 5-teeda oo ku beegnayd marka ay ahayd in la dhiso dowlad cusub haddii ay doorashadu xilligeeda ku dhici lahayd. Waxaa taasi daba socday muran u dhexeeya oo ficil iyo falcelis ahaa oo ku saabsanaa daabacaadii lacagta cusub iyo magacaabistii taliyaal ciidan oo laysku khilaafay. Jamaaluddin Mustafa Cumar waa safiir awood buuxa leh oo dowladda Itoobiya u jooga Soomaaliya. Waxa uu galka baarista uga waramay waxa keenay colaadan gobolka Tigray. 8 bilood marka xilka uu yimid ama xilka uu kursi ku fadhiistay Prime Minister Dr. Abiy Ahmed, 8 bilood kadib hoggaanka cusbaa waxay sameeyeen isbeddel aad u weyn. Isbeddelkaas oo ma taqaantaa yacni aan u sameynayay aas ku ahaa yacni Itoobiya ma taqaantaa inay si nabad ah u nolaato, yacni prosperousna ay noqoto ma taqaantaa. Taas oo aad mataqaanta muddo gaaban lagu gaaray dhowr sano kadib. Waxaa kaloo ogsoon tahay in yacni maxaabiistii siyaasada u xidhnaa ama political prisoners iyo suxufiintii faraha badnaa la siidaayo ee xidhnaan jiray. Waxaad og tahay xisbiyadii mataqaanta joogga ahaa exileka ahaa in dadka dib loogu soo noqdeen oo dib loogu casmi dalkoodii inay ku soo laabtaan. Waxaa kaloo idan dhac mataqaanta yacni heshiiskii nabadeed mataqaanta u dhexeeya Ethiopia Eritrea iyadana waa kii qabsoome ee dhacay. Si kasta ahaatee dadaalada faraha badan ee dhacayadan kuu sheegahaya ee qabsoomay waxaa jiray in qayb ka mid ah TPLF ama Tigray Liberation Front ay kasoo horjeeday mataqaanta reformka marka dhacay mataqaanta ama isbedeladaasi mataqaanta sida istaba jooga u dhacay. Ujeedku wuxuu ahaa mataqaanta in qaladaas uu ka dhaca dalka yacni image dalkana mataqaanta yacni samcadi dalkana mataqaanta halka ku burta islamarkaana ay mataqaanta discredit ku sameeyeen dowladda federaalka. Iyadoo sidaa tahay dulqaad fara badan loo muujiyey, dulqaadkaas wuxuu soo dhammaaday salaasadan soo dhaafanay adoo 12 bir ka hor salaasada ku aadanayd oo ah bay weerareen mataqaanta si yacni fowl xumo ay u weerareen mataqaanta ciidamada federaalka ee North Command ee deganaa ee dhanka Tigray. Iyagu adeegsanaya mataqaanta yacni ciidamada gaar ay ku wadi gudaha ku jiray. Waxayna dhaceen mataqaanta hanti badan ay ka dhaceen iyo qalab fara badan, qalabkaas oo ay u isticmaalayeen dowladda federaalka inay kula dagaalamaan. Sida la wada ogsoon yahay waxa waa dal caadi ah oo ogolaanaya amnigiisa iyo nabadiisa mataqaanta in sida loola dhaqmo ma jiro. Duduub marka su-aashaadi waxay ahayd marka taasa bas u ah dowlad Itoobiya waxay samaynaysa wax kala ma waxa waa hadda talaabadii qaad waxa waa sharciga iyo dastuurka sareyntiisa ayaa mataqaanta liin hoos garaynaya mar alla marka ay dadkan waxaan geystay gacanta lagu dhigana way dhamaanaysaa maasanta marka talaabo military maxalka kaliya ee arintan lagu dhamayn karo miya wadahadal miyaan loo baahnay in wada xajood dowladdu way isku dayday dulqaad badan ka muujisay way isku dayday waxaad ogtahay in culimadiinka diimaha kala duwan in ay dhowr jeer loo diray waxaad ogtahay mataqaanta oday dhaqameed fara badan in loo diray labada sano u dambeysa ograasi deejir ayaa dadka hadda kuu sheegayay ay isku dayeen waana maradal waxba kiima weyn. Laakiin mas-uuliyiinta gobolka Tigray waxay dhinacooda sheegeen in iyaga lagu soo qaaday weerarka gulufkuna uu ku socdo ilaa haatan. Gatajo Reda waa la taliyaha sare ee madaxweynaha gobolka Tigray, sidoo kale waa afayeenka taliska dhexe ee maamulka Tigray. Isagoo la hadlaya telefishinka ay xaruntiisu tahay magaalada Makalle ee lagu magacaabo Dhimid Siwayaane waxa uu sheegay sidan. Well, it's been more than a week now since Abiy Ahmed openly declared war against Tigray and there have been offensives being carried out
in many parts of Tigray. In fact, the last 3 days has seen a spike in the offensive, with Abiy calling on his friend in Asmara to lend his support, and Eritrean forces are... Waxa ka soo wareegtay toddobaad in ka badan intii Abiy Ahmed uu eelaamiyay dagaalka ka dhanka ah Tigray. Guluf ayaa ka socday meelo badan oo ka tirsan Tigray saddexdii maalmood ee u dambeysay. Dagaalku waa uu sii xoogaystay iyadoo Abiy Ahmed uu wacay saaxiibkiis Asmara inuu gacan siiyo. Haatana ciidamada Eritrea si furan ayay ugu jiraan ololaha ka dhanka ah Tigray. Hase yeeshee, Eeda Gadajo Reda waxaa beeniyey dowladda Eritrea oo sheegtay in dagaalku yahay khilaaf gudaha ah oo u dhexeeya Ethiopia, waxayna Eritrea sheegtay inaysan wax luga kulahayn. Afhayeenka maamulka TPLF Gadajo Reda waxa uu sheegay inay iska difaacayaan weerarka lagu soo qaaday. We've already declared, made clear our position that Tigray defense forces will not sit idly by when Tigrayans are being targeted as a people. And every effort is being made to arm twist us into submission. Waxa uu yiri waxaan durba eclaaminay cadaynayna mowqifka iyaga in ciidamada Tigray aysan meel iska fariisanayn iyadoo dadka Tigray la bartilmaameedsanayo. Dadaal kastana waa la sameeyey si naloo caburiyo. Qalab kasta oo military oo ay ku jiraan diyaarado waa naloo adeegsaday, kuwaas oo dhibaato u geystay tasiilaadkii rayidka. Waxa uu sheegay Gadajo Reda in tallaabo ay taas kaga jawaabayaan ay ku qaadeen garoomada diyaaradaha ee Gondar iyo Bahardaar khasaarana ay gaarsiiyeen. Waxa uu sheegay in goobahaas ay ahaayeen kuwa loo adeegsaday weerarka lagu soo qaaday Tigray, sidoo hadalka u dhigay. It's our understanding that we have caused significant damage to the military assets at the Bahardaar and Gondar airport. And as I have said earlier, we'll continue to target facilities that are being used to target Tigray and Tigray interests in other parts of the country. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya cabsi laga qabo in dagaalka Ethiopia uu kala daadiyo waddankaasi oo ah waddanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Khubarada qaarkood waxay qabaan in xataa haddii ciidamada Ethiopia ay guulo ka gaaraan dagaalka, inaysan taasi ka dhignayn in colaaddu ay istaagayso. Professor Afyara Cilmi waxa uu daraasaadka amniga ka dhigaa jaamacadda Qatar. Horta regionka guud ahaan saameyn culus ay ku yeelan kartaa, waxaana dhici karta Ethiopia inay noqoto koongadii bariga Afrika oo dalal fara badan ayagoo danahooda ka arka ay soo galaan qolada badda cas dhinacaas ka xigta oo carabta u badan iyo Masar oo maaragtay webigii Niilka ishuugiisii ka jiro iyo Suudaan oo ay dhul isku hayaan intuba iyo Eritreyoba hadda already xabada ay ku dhaceen. Waxaad arki kartaa marka in conflictugu durba ay internationalized noqonayso oo maaragtay ay aktarro fara badan soo galeen. Marka horta dhinacaas waa ka dhinacaas Soomaaliya, waxaa kaloo Soomaaliya saameyn kale ay ka noqon karta dhinaca qaxootiyada markii dabac yimaado oo baahi timaado oo abaari ku darabto. Waxa imaanaya dadku inay qaxaan oo meesha ugu dhow ay aadaan, Soomaaliduna ay dad fara badan ay kusoo qaxaan, ayadiina aysan hadda waxba u tari karin, dad masaakiin oo soo qaxayna ay dadkii noqonayaan runtii. Safiirka Ethiopia ee Soomaaliya Jamaaluddin Mustafa Cumar waxa uu sheegay in xaaladda Ethiopia ay ka duwan tahay waddamo kale, waxaana uu diiday fikrad oranaysa in dagaalkan uu Ethiopia u horseedi doono burbur. Kontekstiga Ethiopia oo ka duwan yahay kontekstiga kale, sababtu waxay tahay tusaale gaaban aan ku siinayaa. Anigu waxaan ka soo jeedaa Soomaalida Ethiopia ka soo jeedaa dadka la dhiijir waa goor waa preference kala dhiijir waa ma taqaan taa dadka la dhiijir preference waa Soomaalida waa afarta gambeelaha banishaguulka iyo dadka la midka maanta dadkaasi dadka Ethiopian samayay waa dadka ma taqaan taa ku hanqaltaaga haye ma taqaan taa Addis Ababa iyo xukunka dhexe ma taqaan taa inay ay wax ku sadbuurso weyn ku yeeshaan marka Ethiopia waa isbadashay centerkii ma taqaan taa waa ku daale way dadkii preference kale laga cabsanaa waa dadka madaxda oo halkaaga center ka inay madaxda ku sirwaadaan ku xogaysaa marka inta kasta koo waxaan ku sheegay talaabada hadda sharciyada la wado horta muddo dheer ma qaadanaysaa waxa operations kan muddo gaaban aan u soo abtiri doonaa mar alla si uraxsaha badan nimankan criminalska marka qofka laga dhigo maamul madaxda maamulka sharciyada hadda Tigray region ku sameysan xukunka ay la wareegaan si buuxda nimanka ku dhex dhumanaya meesha TPLF tan gacanta lagu dhigay sharci loo keeno way iska dhamaanaysaa marka muddo dheer ma qaadanayso waxaanu wax ma taqaanta la qorsheeyay oo plan ah marka contextigana ma Ethiopia contextiga ma la daqanta la dhig karo waa burburaha dalka inta kasta koona qorshaha yaala ayaa hadda intaan ku sheegay
waxa kale khubaradu ay ku doodayaan in hawlgalka military ee ka socda gobolka Tigray uu durba saameeyay hawlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Hase yeeshee safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Jamaaluddin Mustafa Umar waxa uu galka baarista u sheegay inaysan jirin ciidamo Itoobiya oo laga saaray Soomaaliya. Waa arkay median ku arkay hadalhaynta noocaas ah waxaad ogaataa horta AMISOM kuma dheeraanahay oo mandate-kayga ma ahan oo waxa ka jawaabahay SRC-ga iyo waxa ka jawaabahay qolada AU laakiin waxaan kaaga jawaabaynaa AMISOM kaaga jawaabaya oo bilateral ku joog marka waxay ogtahay bilateralka waxa lagu talgalay support waxa u yihiin ciidamada AMISOM ee Itoobiya support u yihiin inta badan waxa u badan yihiin mataqanta gado bay bakol dila kuroon yahay Iran qaybtan aad ka samayay jirtay iska tartis inta badan AMISOM badan yihiin laakiin qaybna AMISOM waa leeyeen marka aadna u badan yihiin marka loo fiiriyo AMISOM kale qayb yar oo anagu kama qaadato logisticska xagga saadka onsos nama siisa iyo kanama siisa dadku joogo mataqanta gada joogo dollar ayayna ka soo qaataan dadka marka meestaagan saddexdi blood botan way baxaan wa soo qaataan qaabkaas way naan AMISOM ka baxay dalkaan anagu aan majid laakiin garanay warkaasi malaha ciidamada socdo oo ciidamada ciidamada mataqanta diyaarada bixka loo keenama saadkooda ma waxa way ground iyo ku socdaan oo caadi oo they go out on and off marka ciidan aan ognahay oo laga saaray oo Itoobiya ku laabtay jidhka la taliyaha madaxweynaha gobolka Tigray ahna afiyeenka taliska dhexe ee Tigray Gatajo Rada waxa kale oo telefishinka dhimid si wayaana u sheegay in dadka Tigray si gaar ah loo bartilmaameedsaday kuwaas oo ay ku jiraan askarta ka soo jeeda gobolka Tigray waxa sidoo kale uu sheegay in qaar kood ay shaqooyinkoodii ku waayeen waxa intaas ku daray in ay arintaasi tahay khatar laakiin safiirka Itoobiya oo jooga Soomaaliya Jamaaluddin Mustafa waxa uu iska diiday in si gaar ah loo bartilmaameedsanayo dadka ka soo jeeda Tigray. Su'aashaas in badan ayaa idan lagu soo celiyay waxaan rabaa inaan halkan ka cadeeyo taliye ciidankiisa waqtigiisa gaar ah la beddelayo waa dhici kartaa. Taliye ma taqaanta ama sarkaal dhexe ama taqaanta ama caafimaad ama wax kale oo tii waa dhici kartaa. Ma taqaanta ama taliye ma taqaanta wixii ka dhacay meesha waqooyiga ka dhacay hadda wax weeg looga cabsado waa dhici kartaa laakiin wax yani deliberate ah oo yani ethnically yani qabiil ama qoomiyad loo la beegsanahay oo la leeyahay mataqanta qabiil qabiil ama qoomiyad x ama mataqanta nation y yaa loo leeyahay oo lagu beegsanayo horta midii waxa way Ethiopian National Defense Force waxa way pride of the country dalka yani Ethiopia wuxuu ku faanayta marka uma maleeynahay wax sa u balaaran oo plan ah oo balaaran oo Tigray uu loola baxsanahay oo from A to Z inuu jiro maleeyna laakiin waxaan anigu aan qirahaya ciidanka in isbedelkiisu mar walba uu kala istaagin kuwa caafimaad ku baxayay isan kala istaagin hal ma taqaanta oo adiga discipline ama ethical loo beddelayay ay jiraan hal oo mataqanta iyadoo mataqanta amniga ciidanka lagu cabsadeenaa oo hadii jiraan iyadoo mataqanta qaabka lagu bedeli karo laakiin wax oo mataqanta laakiin oo ah yaani wholesale ah oo dad gaar ah loola baxsanayo inay jiraan maleenaa dawladda federaalka Itoobiya waxay sheegtay in hawlgalkan uu ahaan doono mid kooban oo ka dhan ah xubno kooban oo ka tirsan ururka TPLF dhinaca kalena TPLF waxay sheegtay inuu hawlgalkan yahay dagaal ka dhan ah ururka TPLF barnaamijkii kalka baaristuna waa naga intaas inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.